al-shabaab ayaa weerar ay ku qaadeen gelinkii dambe ee maanta hoteelka Elite ee ku yaalla xeebta liida ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 10 qof, dad 32 qof oo dhaawacana isbitaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey. Tirada dadka dhaawaca waxaa inoo xaqiijiyey hay-adda gurmadka degdega ah ee Amin Ambalas. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac kale oo weerarkan uu sababay. Kooxaha hubaysan ayaa qarax kadib waxay gudaha u galeen hoteelka Elite iyada oo halkaas ay saacado badan ka dagaalamayeen. Ugu dambeynna, ciidamada dowladda Soomaaliya ay daqiiqada ka hor soo gabagabeeyeen weerarkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa gudahaan waxa soo kordhiyey weeraradan maalmihii u dambeeyey dhacayay, iyada oo Cabdisalaam Guuleed uu inala falanqayn doono arrimahaasi. Hase yeeshee, aan ka hormarayaa Cabdicasiis Ibraahim Axmed, wariyaheenna oo goor dhow ka yimid meesha goobta uu weerar ka dhacay. Inkadib ma soo aragtay wakan maanta ee hoteelka Elite? Abaaraha saacad markay ahayd geeska Afrika 5:00 galabnimo ayaa baabuur lagu raray walxaha qarxa, waxaa lagu dhuftay albaabka laga galo hoteelka Elite ee ku yaalla xeebta liido ee magaalada Muqdisho. Intaasi dabadeed, koox lagu qiyaasay ilaa iyo 5 nin oo hubaysan oo wata bambooyin iyo qoryaha AK-47-ka ayaa gudaha u galay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Hoteelku waa hoteel weyn oo baaxad leh oo leh ilqabad xeebeed oo dadka galabtiga ay aad isugu tagaan. Shirar ayaa ka dhaca, xaflada ayaa lagu qabsadaa. Markii hoteelka uu qaraxa ka dhacay, waxaa joogay dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda sida xildhibaano, sanataro, saraakiil, agaasimiyaal iyo dad shacab ah oo hoteelkaasi u tagay inay ku qaxweeyaan oo ay ku kafaayaan. Waana hoteel inta badan xilliyada habeenkii iyo galabtiga si weyn bulshada ay u tagto. Markii qaraxa uu ka dhacay, jahwareer ayaa dhashay. Dadka qaar ayaa bannaanka u soo baxay, xabadaha ayaa ku dhacay, waa ay ku dhinteen meeshaasi. Kuwo kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray, dad tiradoodu aan ku qiyaasnay ama aan helnay ilaa xoogaala ilaa 10 qof ayaa sheegaya inay ku geeriyoodeen. 6 ka mid ah waa aan hubna oo waxaan ku soo helnay xaqiiqooyinka halka aan ku soo aragnay, oo ay ka mid yihiin labada agaasime waaxid ee ka kala tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta ee lagu kala magacaabo Daahir Cali iyo Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi oo wasaaradda warfaafinta ka tirsanaa. Waxaa jirta in ay dhinteen dad kaleento oo shacab ah oo joogay waddada markii baabuurka qaraxa ee ku dhuftay albaabka hoteelka Elite oo ay ku jiraan dadka kaxaysta moota bajaajleyda. Marka ma tirakoobno ilaa iminka dhimashada, dhaawacana sidaasi si lamid ah aad ayuu u badan yahay. 4 ilaa 3 ayuu gaaraya. Weerarka oo saacad 5 saacadood ah qaatay ayaa lasoo gabagabeeyey, sida uu inoo xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Tuulax. Goor dhow ayaa weerarkaasi lasoo gabagabeeyey ciidamada amniga oo dhowr mar galay hoteelka iyo ku guuleystay in kooxihii dagaalamay ay kasoo markaasi ay la dagaalaan oo ay markaa meesha howlgal kasoo gabagabeeyeen. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka oo leh hoteelka Elite ayaa ka mid ahaa dadka hoteelka caawa laga soo badbaadiyey. Si la mid ah waxaa laga soo badbaadiyey Abuukaati Cumar Dhegay iyo xubno kale oo ka mid ah hay-adaha dowladda iyo dad kale oo shacab ah hoteelka laga soo badbaadiyey. Waa la soo gabagabeeyey sida hadda wararka xaqiiqooyinka aynu ku hayno. Cabdicasiis, waxaan ognahay in goobta ay ahayd meel dadku ay u dhex istagaan, meelaha bilicda magaalada ay kor u qaadayeen ay ahayd. Sawirka siduu ahaa caawa goobta ee aad gordhow ka timid? Haddii aan sawir guud ka bixiyo, hoteelka Elite waxa uu ku yaala dhinaca qorax ka soo bax ama qorax u dhac ee dhinaca xeebta liido ee degmada Cabdicasiis. Waa hoteel aad u qurux badan oo muddo sanad iyo xoogaa ah dhisan, dhowaan ayaa la furay. Waana hoteel markaasi si weyn bulshada ay u jecel yihiin inay tagaan oo ay u dabaashaan tagaan. Wuxuu leeyahay views ama muuqaalo qurxoon oo dhinaca badda kusii jeeda, sawiro ayaa lagu galaa, fanaaniin ayaa heesa ku duubo. Waa meel aad u qurux badan, laakiin caawa waa meel mugdi ah oo aan la qiyaasi karin waxa ka muuqda. Aad buu umaadsan yahay wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayuu ahaa oo warbixin kooban inaga siinayey xaaladda goobtii weerarka uu ka dhacay hoteelka Elite, oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay goor dhow soo afjareen weerarkaasi oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay geysteen gudahana ay u galeen hoteelka. Haddaba isla arrimahan ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa qadka Skype-ka toos ugu jira Cabdisalaam Guuleed, tale ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda qaranka. Cabdisalaam, waxaan ku soo dhaweynayaa intaa kadib 7 gudihiis waa weerarkii labaad oo ay Al-Shabaab maleegaan, kaasi oo Muqdisho ka dhaca.
waxa la socotaa maalmo ka hor ama isniintii la soo dhaafay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta weeraradan hadda soo kordhisay? Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantana huba uga dhayo. Runtii waa masiibo ama waa dhacdo xanuun badan. Sida aad hadalka ku sheegtay, wariye oo kay sheegana waxweyaan waxyaaba lama filaan ahaa dhacay ama dhacay asbuucii lasoo dhaafay. Laba arrimood aan u kala qaadayna marka. Mid waa midda Al-Shabaab maxay ugu soo beegeen waqtigan oo dhacdooyinkooda ugu badanayaan waqtigan hadda kale guurka isku xixijiyeen. Midna waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya maxaa dhacay oo iga hortagi lahaad ama wax uga qabalaadahay ama dee loo bala yahay ama dee wax calaamad dowladeed oo waxaan wax ka qabtay. Haddaan ku hormaro midda dowladda, hoteelada hoteelka maanta la weeraray ee Elite wuxuu ahay yani meel sanadihii u dambeeyey bilicda magaalada ay ka qurxanaanaysay, quruxdii Soomaaliya iyo caasimadii Soomaaliya quruxdeedii laga arkay, dadkuna ay u nafis iyo nasasho tegayeen. Waxay isku ma aysan lahayn waardiyo ama makaniisim xoogan oo amniya oo ka xiga dhinaca jidka ama derbiyo waaweyn kuma waane. Sababtuna waxay ahayd waxay isku halaynayeen ciidamada dowladda oo jidkaas hoteelka hormara ee dhinac walba ka joogay oo qof kastoo imaanaya ID-giisana baarayay, gaarigiisana baarayay, qofkana shaqsiyan baaray, ogaanayay yana wax weeyaan. Taas waxay marka keentay inay isdhigtaan, waxay keentay inay isku halayntoodu ay dhaafto, inay gaarto inay dowladdii Soomaaliya amnigoodii naftooda ku dhiibtaan. Maanta waxaa marka dhacday baabuur qarax ku raran yahay iyo baabuur ay saaran yihiin dad ilaa shan lagu sheego ugu yaraan oo bambaanooyin iyo hub wata oo Al-Shabaab inay albaabtii birtii laga qaaday ID iyo waxay wataanba loo fududeeyey ay soo gudbeen. Meeshaas waxaa ka muuqata marka wada shaqayn dhex maraysa hay-adihii lagu kalsoonaayo amniga iyo Al-Shabaab ha noqoto in yaroo kooban oo madaxda dee laga yaabo checkpoint ku eg ama meel sare ha gaarsiineeto. Laakiin waxa muuqata caawa maran xiriir la sameynaya hay-adaha ambalaaska iyo kuwa gurmadka waxay ii sheegeen inay culays badan kala kulmeen, iyagoo wali calaamadii wata ayagoo la ogyahay inay dhaawac sidaan dhinac u dhaqaaqaan waayo dhinac kasta bir iyo dhagax ka hayay markay isku dayeen meydka iyo dadka soo badbaadiyaan dhaawaca. Taasina marka waxay ku muujinaysaa haddii hay-adihii gurmadka ee amniga gargaarku ay meeshii mari laayeen, dadkii shacabku ay mari laayeen hoteelka tegay, laakiin qarax iyo ciidan hubaysan u tageen hay-adihii amniga ee Soomaaliya inay isku halayntooda meesha ka baxday. Wada shaqayn buuxdana ay Shabaab la leeyihiin, taasaa meesha iga baxday. Waxaa dheeraad ku ah in maanta haddii aad la socotay lasoo dhigay baraha bulshada muuqaal qof meyd ah oo jidkii gaadiidkii lagu qaadi lahaa la marsiin lahaa la waayey ee dadkii gacmaha ku wadaan dabcan waxyaabihii la arkay ee ka mid ahayd maanta. Sidaad sheegtay waddooyinka qaar waa la sii adkeeyey ammaankooda, waddada Sanc oo kale ee laga soo galay magaalada xitaa waa loo diiday gaadiidku inay soo galaan, maanta ayaa dib loo furay oo ilaa shalay way xirneed bajaajta keliya soo maraysay. Waddooyin badan oo magaaladuna sidaasi ahaayeen iyadoo ay waddooyinku xiran yihiin ayay qaraxyadu dhacayaan, waa su-aalaha dadku isweydiinayaan. Dhacdooyinkan hadda soo kordhay ma loo sababayn karaa xilligan kala guurka ah iyo qallaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira oo ay ka mid tahay xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore? Dabcan waxa weeyaan waxaan waa wax iskaa kaashanay waddan aad ahaan liita, dhaqaal ahaan buu liita, siyaasad ahaanta waddanku waa waddan aad u liito, siyaasadiisu ay aad u jilacsan tahay markii la fiirsho, aysan lahayn nufuud isku tashiya. Abniguna ayagu ku tiirsan yahay waddamada franchise state-ka la yiraahdo, waddamada xaaladoodu ay sida Soomaaliya tahay aad u jilacsan tahay. Laba waxba waa laga fiiriyaa, siyaasadna waa laga fiiriyaa, amnigana waa laga fiiriyaa. Haddii siyaasadiisu aysan deganayn oo xaalad degan aysan ku jirin sida hadda Soomaaliya, amnigu ma deganaanka. Dowladdii dhexe Soomaaliya sidaan ognahay khilaaf iyo dagaal ayay kula jirtaa maamul goboleedyadii iyo waddankii oo dhanba, umalaysaa inuu ka jiro khilaaf weyn oo runtii siyaasaddii qalqal geliyay. Amniguna isagaas unbuu la shaqaynayaa hay-addii amniga waddanka. Waxaad umalaysaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa qofka labaad markii la fiirsho madaxweynaha, hadee ra-iisul wasaaraha hay-adda fulinta isagaa ugu sarreeya waddanka.
ra-iisul wasaare waa laga qaaday iyadoo waqti weliba xasaasiya lagu jiro, cid lagu bedela ma jirto. Dowladdii kabineetka ama wasiiradiina maanta ma jiro qof mas-uuliyaddiisii dee si buuxda u haya. Waxaan maa waxaa ugu maqalaa wasiirka amniga waddanka uu ka maqan yahay, hadduu joogana dee mandate saxa ama dee maanta sharciyad saxa maba haystana oo waddanka ugu shaqeeya. Maxay tahay sababta keentay maanta in waddankii muddo hal bila hadda aan wax dowlada madaxweynihii maana cid kala jira, hay-adaha amniga laftoodeeda waxay ku tiirsanyen waddanka institutiono adag oo dee iska taagnaa karo haddii madow la waayo wasiir ma aha oo dee ma wax gacanku waxdan dee cabcabo isku celcelisa. Waxay muuqda marka shacabku inay la socdaan habacsanaanta iyo kala daadashada iyo milaqa siyaasadeed ama amni ee waddanka jira, dowladduna in aysaban ku soo jeedin amase xaggaaba dee madaxeeduba jira maskaxdeeda dhaqaalaheeda iyo muuqeeda iyo awooddeeda inay ka soo jeedisa amniga oo ay wax dan ay kalaadaan la arag. Dhagaxa, haddaan dhagaxa ka hadlo, dhagaxaanta lagu gooyay dhulka yarka ah dowladdu ka tariso, dadka magaalada Muqdisho jooga markaad la hadasho waxay kuleeyihin markaan dhinaca dowladda usoo gudbo ayaan kusoo wici doonaa. Yani waxaa naqli jiray daanta galbeed ee Gaza markii laga hadlayo Palestine iyo waddanka Israa'iil oo dee falastiiniinta dhagaxaan baa lagu googooyo way isu gudba. Marka waxaa maqli jiray daanta galbeed ee Gaza markaan usoo gudbo. Marka magaaladii Xamara waxay noqotay daarta galbeed ee Gaza inay maanta la yiraahdo oo dee qofku oo xuduud kasoo gudbayo xuduud kale imaanay, taas laftii marka oo shacabkii la celinayo oo sidaad sheegaysa maydka baraha bulshada aan ku arkaynay dhabar la sarinayo intaasoo kilomiter la wado lamed la waayey taqsiga ahaa iyo maqaayada iska lama siinayo in ay dad hubaysano ku gudbaan qaraxyana wado iman lay waa dayac. Waxaan dhihi karaa waa wadaqayd magaalada. Waxaad og tahay in askar badan oo dharacda magaalada lagu daadiyey, degmo kasta ay joogaan ammaankii sidaa loo doonayo in lagu sii adkeeyo oo kala saaro, haddana dhacdooyinkan way dhacayaan weliba xilli ay xasaasi ah oo Soomaaliya ay u baahan tahay in ammaanku uu ka sii wanaagsanaado sidii hore si loo hirgeliyo xilligan ama looga gudbo xilligan kala guurka. Haddii qarashka intaa la'eg, waqtiga intaa la'eg, dadka intaa la'eg ay shaqaynayaan, sooma ahayn in ay wax weyn iska bedesho. dhacdooyinka dhacaya ee saxiixiga haddaanu kasoo qaadno ayaandooda markii la gelaya xabsiga, haddaanu tan caawa sheego magaalada Xamar ay kusoo batay miinooyin oo ay ugu dambeysay shan sano kahor in meelo dhulka la dhigay baa lagu qarxay, ammaan darada magaalada kasoo korortay haddaanu eegno waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, guddiga maaragtay doorashooyinka oo dee ku adkaysanaya waxa la yidhaahdo qof iyo cod, suurtagal ma ahan, waana ceeb inay soo hadal qaadaan. Laanto dee dhagaxaantii dhexdeedii baa dadkii lagu leenayay hotel elite oo hotelka caawa dadkii lagu laayay, haddana sida la ii sheegayo dee maaragtay dadkii ku dagaalamay meesha lasoo dhameystiray waxaa safaaraddii Masar waxaa ku dhegan Turkida iyo safaaraddii maaragtay Imaaraadka iyo waa mucdo kama dambeeyadii nabad sugudda wuxuu u jiraa dhowr boqol oo tilaab. Haddii meesha ay tahay shabaab caawa qabsadeen, sidaan ogahay laba saddex jeer pointi la maraa marka la tegayo dhinac kastoo laga imaanayo hotelkaas. Haddii dhexgaleen ay u adeegsanayaan oo ay rabaan u dhex marayaan, waxaan la yaabanahay madaxweynihii qaranka iyo dowladdii Soomaaliya iyo hay-adihii in ay kuli ku dhiiran yihiin waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod. Marka waxaan dhihi karaa malaha dee madaxweynuhu maba fahamsanaba waxa laga hadlay, hadduu fahamsan yahayna ma danaynay. Cabdisalaam, waxaan kasoo qaadaynaa adigoo madaxweynihii waddanka ah caawa, iyay tahay cidda mas-uuliyaddan qaadanaysa waxa dhaca wixii dhacay, sideese arrimahan loo soo afjari karaa oo wax looga qaban karaa? Waayeen walaal, haddii hadaan isla xisaabtan jirin qof dunka qof waxaa la yiraahdaa Soomaaliya waddan corruption ku ah ama musuqmaasuq uu fog aad u xoog badan yahay, waa waddan isla xisaabtan ku yaryahay. Qofka soo siyaasiga ama amniga hay-adaha amniga haya cidu accountable soomaali waxa jira malaynaya qof la xisaabtama baan jirin damaan kara. Waxay ahayd maanta
أما دعوين كهذا السعودية عيبتها وحول دكان دعم عيار دوده ودك أما دجموين فوق فوق كما دعيان حتى ضافها مرة المقدسة كما دعيان هيك دعيان لو معد حرونتي إن بتسوي ذي مدح توي ذي دعيان وأنا حماش الدي حتى كدعيان صار كذا وحين أقول لها يو مرقة هي أدي إن بتسوي ذي حديد وحمر كذا وجنايسا إن إن الجرين سلاح حسابت إن عدك حش برلمان كي سوماليا مرك بيه هاد ما طبعاً شاكن بالانس هي واحد شاكرايس وتر هذا وسوق إن فرين تيباتين دولة تداتين بتفشلن إحنا وقت قبل أنا جاي قعدت الكوكا بين إني ما ده حوالين وقلا حساب طبعا إناي وسيب وسعسي تعاو وإنقى في سوق عسي ما ده حوالين وإنه طفش قاد واحد هيجا ما حيل قدران عبد سلام wa waxa is cazilay dabcan dadkii shaqada ku lahaa qof kale la soo magacaab wali sidee noqotay intaas oo qof ah xilka laga qaaday absalan dibkun wali waa taagan yahay marka waxaan u maleeyaa inaan dadku ahayn ciladu ay meel kale wax ka jiraan horta de waxa la macaamilayno mashiino ma aha waa binaadam dabayl waa shakhsi maskaxdiis iyo jubdigiisa dadaalkiis waxa la la dhaqmay Soomaad kale shabaab Soomaali مانت صوتي وسو عاديين ان اما دردر اسو غليان waxay tahay al shabaab ان Soomaaliyu waxay kula dahay bilihii ugu dambeeyay wadanku uu iska deganaa aha deg xaar waxa deganaashaas waxay macna leedahay markii wax qabasho ان abnigi iyo heeri abnigi dawladda Soomaali waxay fashilmeen iyo waxay kohortageen iyo waxay qabteen oo aman ku saxan yahay markaas uu abnigi leedahay xasiloonidu laakiin xasiloonidu haday tahay warninkii soo weeraray jireeyay diri jiray ee maalmahan ima soo weeraray niyo wax go'aan ma asagii baa dhintay ma soo weeraray oo idiyad shabaab oo idiyad garoobayeen waxa socon doonta oo halka haday wad waxay oo kale ogyihiin waliba ay hubiyeen ay xaqiijiyeen inay san jirin in cid maanta caqabad ku ah ama ka hor isay san jirin waa muuqata waa runtii wax waxde allah waxaan arkaa haday waxaan tuwid gareeyo qoray ee tuwidkayga muqdisho fallen maare يعني وهنو جد عصيم في سومالية أو أمن أو أد خاص بودعيو أد يا أد خاص بودعيو عبد سلام قولي تلاقيك حين كهرة نبتسوق دقلم كا أو قد كا استغوا تاسو جرام مقدشو إيجو هرمي أيو كاسيها عبد سلام هذا ما سنتك